Ismaan Abdi Nuur Obsiye waa maamulaha dugsiga sare ee Ardaala Secondary School ee magaalada Borama hadaba maray maanta warbaahintu ku booqatay xafiiskiisa ayaa waxa uu la wadaagay tayada waxbarasho ee isla dugsigaasi Ardaale iyo waliba macallimiinta waa ka dhiga iyo nidaamyo cusub oo kor u qaadi doona tayada waxbarashada ee dugsigaasi oo ay ku soo kordhiyeen isla dugsigaasi marka hore waan dib u soo dhaweynayaa baaxadda saxaafadda xarunta dugsiga sare ee Ardaale gaar ahaan computer labka aadka u cajiibka ah ee dugsiga sare ee Ardaale oo ay ku jiraan si practically ay ugu baranayaan ardayda halkan waxa noo yaala computer lab uu leeyahay iska leeyahay dugsiga sare ee Ardaale oo macallimiin aqoon u leh xirfadda computerkuna ay joogaan oo ay ardayda wax ugu dhigaan sidaad arkaysaanba waxa ku jira imika hal class oo fasalka saddexaad ama form 3 ee dugsiga sare halkaas oo ay ku qaadanayaan hadda aqoontoodii kombiyuutarka idinkana waa dib u soo dhaweynaynaa aad iyo aadna wax lagu farsaxanay maanta nagu soo booqateen xarunta dadka dugsiga sare ee Ardaale innagoo u dugsiga qaybihiisa kalena ka warbixin doona waxaan doonayaa inaan ugu bishaareeyo dhammaan dadweynaha ku nool degmada Buurama iyo nawaaxigeeda isbeddelada cusub ee aan ku sameynay ee laga hirgeliyay dugsiga sare ee Ardaale annagoo kaashanayna wasaaradda waxbarashada iyo gudoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka oo aan oran karo wuxuu maanta yahay niyo Ardaale kolka loo eego sidii hore waxyaabaha badan oo dhinaca tayada wax dhigista iyo wax dhigashadaba iyo qaabka guud ee dugsigaba waxyaabaha badan oo ka bedelay baa jira intii aan iskuulka joognay markaan ka hadalay dhinaca tayada waxa soo celinay akhlaaqiyadkii suubanaa ee ku salaysnaa diinta Islaamka ee ardayda waxaan soo celinay nidaamkii waqtiga oo waqti go'an oo iskuulkani u leeyahay lana gala la xisadu ay waqti go'an leedahay ardaydu wax waqti go'an soo gasho tayadii tacliinta si kor loogu qaado waxa kale oo si aad wax looga bedelay macallimiin aqoon iyo tayo leh oo u diyaara inay ardayda waxay u dhigayaan sidii la rabay wax uga dheefaan isku soo wada duuba dugsiga sare ee Ardaale waxa la oran karaa maanta inuu yahay niyo Ardaale xagga agabka markaan eegno computer labka aynu soo aragnay markaan eegno qalabka sayniska oo taabasho loogu dhigayo biology iyo physics iyo chemistry giiba si taabasho ah ardayga loo siinayo macallimiin aqoontooda sareeyso master iyo maxaan ku dhaa degree ay ka mid yihiin ayaa iyaguna joogay iskuulka oo si fiican tayada wasaaradda waxbarashada ay u qiimeysay oo gudoonka wasaaradda waxbarashada gobolku soo qiimeeyay iyo maamulka dugsiga baan naga iska kaashanayna waxaan markaa dadweynaha ugu bishaareynaynaa hal qodob oo muhiim ah dugsiga sare ee Ardaale si tayada iyo aqoonta dugsiga iyo waxbarashada kor loogu qaado nidaamkii tacliinta ayaan waxaan ka dhignay mid tayaysan nambarkii macallimiinta aan ka dhignay nambar go'an oo tayaysan qaadashadii fasalada koobaad ayaa waxaan ka dhignay nambar go'an inaan qaadano 10 arday fasalka koobaad ee dugsiga sare form 4ka form 1ka baan jeedaa sorry waxaan ka dhignay inaan nambar go'an qaadano si aan looga badbaado large class-ka ama waxa loo yaqaan class-ka xaddaafka si ay tacliintii tayo u yeelato nambar go'an ayaan qaadano 10 arday 10ka arday waxaan rajaynaynaa inay si isbeddelka aan wadnaa u hirgelin la form 4 ay uga mid noqdaan ardayda ugu sarsareysa dalka ama iyo gobolkaba ayaa waxaan xadidnay kalaaska form 1 ee la qaadanayo haddii uu 10 arday noqdo mar kale maamule Ismaan Cabdi Nuur Obsiye isagoo sii wata hadalkiisa ayaa mar kale waxa ugu bishaareeyay dadweynaha magaalada Borama in fasalka form 1 ama kalaaska koobaad ee sanadkan ku jira dugsiga sare ee Ardaale Secondary School ay ku dhameysan doonaan waxbarashadooda sanadkan oo dhan bilaash maamulaha oo bishaaradani la wadaagay dadweynaha magaalada Borama ayaa mar kale waxa uu sheegay sidani dadweynaha waxaan ugu bishaareynaynaa kale kalaaska 10ka arday ee form 1 inuu free yahay sanadka koobaad inuu free yahay xagga tacliinta free wax ku dhiganayo guud ahaan dadweynaha Buurama iyo ku nool nawaaxigeeda waxaan xasuusinaynaa oo ugu bishaareynaynaa labada qodob ee muhiimka ah in tacliintii aan wax ka bedelay iyo in kalaasku aan oo form 1 oo free uu qaadanayo maxaan ku jiraa dugsiga sare Ardaale uu qaadanayo العلم النور والجهل الظلام
يحرق الأمم والشعوب، ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سلك طريقا من طرق الجنة. As we know, the education is very important to a human being because the education is a wealth which cannot be stolen or taken. And also education is a is sweet as a fruit and play the important role in our life. وحوي ولا نيفين things ولا نيفين وحوي ولا نيفين organisms كيوية يعني هكذا وعلمت نيفين organisms كي مكا نبض الشيء وحي ساميان قسم كي ساميان سدو ساميان واي هاي بيوتيك هي أبيوتيك سدو ساميان وي ساميان marka ka hadlano biotika hadlano waxa soo galaya halkan living organisms waxa kamid noqon kara virus waxa kamid noqon kara waxa loo jeedi protozoa waxa soo dhanba ka noqon marka insects kaasi waxay saameyn karaan the production key culture key very very saameynaya near baba clear my swamp then I can write We are minds. Bauer, you are minds one. And your solution is here. And you are finished. حسين آتي جمع حسين قفني تلفيشن عالمي روية تيفي مقالة بورمي حنون تقبل كاوضل